soo baxday guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland maxaad ka wadaadasha waxaan ka wadaadlay isugu nimaadnaa guddiga hanti dhowrka iyo dabagalka Soomaaliland baarlamaanka sanadkii mar baan u kulanaa marka aanu kulanno xog wareysi baan isugu nimaadnaa danta baanka aanu ka wada hadalaa danaha in bulshada ee wadanka oo dhamaan wax iska weydiinaa dhaqaale ahaan een waa shirciyad iyo aanu sanadkiiba mar isugu nimaadno xog wareysi weey taas aanu isugu nimiyo aan ka wada hadalay guddiga waxay qaabilsan yihiin ilaalinta hantida qaranka waa sida adiguna waxa ay gudoomiyihii bank Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay su'aalaha ka weydiiyeen waxa ka mid ah su'aalaha fara badan baan isweydiinay laakiin de su'aalahaas iska su'aalo caadi ah weeye waxa mowduucyo fara badan baanu iska wareysanay oo saameeya dhaqaalaha mowduucyadana dee jawaabo munaasiba baan ka bixiyey kowdi ma mid iyo mid baan iga wareysanaysaan ma details baa idin geliya anagu waxaan ku hadalay baarlamaanka waa iska xog weeye gudoomiye waa saxan waxa arrintaas way socotaa waxaan u malaynayaa inaa aragteen meelaha billboards ku taagan oo lagu furayo xisaabaha saadka ee Soomaaliland waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn inay arrintaasu naga socoto saad waanu wada hadalay guddidana arrintaa waanu ka wada hadalay waa in saad Soomaaliland shilling aan la keena si Soomaaliland lacagta qura sharcigii waxa weeye waa Soomaaliland shilling marka waa inay socotaa Soomaaliland shilling waa inuu socdaa saad qaadaya Soomaaliland shilling oo danyaraha u adeegayaana waa inuu jiraa sicir barar ma jiree waxa weeye arrin baryahaaba taagnayd oo dollarka uu yara kacsan yahay waayo waxaa jira dollarkiiba ku yar aswaaqda hadda ay oo kale xoolaha marka aynu iibino dollar baa suuqa wareegaalaysan jiray laakiin imika waxaad moodaa dollarkii Soomaaliland inuu qadulayo oo meel kale uu galayo oo dabatana sicirkii dollarku uu wali sii taagnaanayo taana waanu hawsheeda waanu ku jirnaa had iyo goorna waanu ognahay meesha uu dollarku marayo iyo maciishada dadku waanu la soconaynaa had iyo goornana waanu xakamaynaynaa dollarka sa u socda gobolka Sanaag lacagtii ma ku fidayaa birgi dhaweydkeysay gobol qasab wax kale miyaad muqashay oo ka socda gobolka Sanaag qaar baa ilaa labada lacag baa ku socda oo saxfalaad Soomaaliland shilling baa ku socda meel kale Soomaaliland shilling waddanka oo dhan waanu ku saameynayna laas aanood baa naga dhiman iyadana qorsheheedii baan ku jirnaa saanu u geyn lahayn Soomaaliland shilling.